السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله بركيسن ملك السجوف تام بالله إذا شرفه إلهي إذا حفظه. وحارب مقال كان إن كل وذاقه دور قضب أو مهمة. وإنت ذلك كان شوقي السوشيتة أما أنا أركي أما غرائب أن الله يعوي عجائب. وإنت إسكوك جلا. ذلك كان حكم دي هاي وضمدة الدنيا دا تنعا كنا والله كو اوغو هر مرسان دينا عيب بضا مرقا لغا فيريو وضالكا تركي جي تركي جو وحان ديه كرا كسو كو بكرا وضد اس آميني اسكونا تشدي جيساها نان فيرين غير كودنا نان فيرين لكن قدو هو دا كدليي هر مرك وح والبنا قفكو وقاريا اما ضدكو وقاريا اما برشكستو وقاريسا هدي إس آمنان سكون كرسون هذا كرسون حمد هو وحبا بيي دل البط أول انقضب وقوه الرياض دلك كان أنكو أركي وحوي وادل شقوة وادت شقو سو شقية ما لقارا عن ترانس كوسو مري وحال أركي سأجاني من كشقينيان أفريكان أما إيشيان لكن مركات سوقي شد أيربوركو ميشو أقوه الرياض وحا كشقيني يا أسكر هذا أنا مضت كلو adeegyo da bixinaya ama dadka baaraya ha noqdo wax kasta waa turkiyo taa waxa ka dhigantahay dal aan la soo galagelin karo waay macnaheedu waa dal dadkiisa aamine dadkiisuna dalkooda ay aamineen qalbigana ka dagiye waa kalsooni waa hormar nadaafada meel walba yaani marka aad fiirisid waxa dareemaysa aan dhihi karaa waa gurigaad jeexatay waa ka nadaafad badan wadada nadaafad badan bal waxa sabab fiiri هذا أنت هو بير عجائب كذا حكم لي ذا حافظ والب بير إلى ذا بلاش ما هالعكس أقلية هالك على أبطر دقيق وحلا ما أقله كرسي كستة عند كراسة روكاي كرسي والب حلو سمي ميلو دو وقش لهو كرو سيد هالك هاسو كله باشا يتم الأرك يسار تم قش لهو كرو واحد هالك على عمت الله يمان يسا حوجا مقال ذو مركي خفيف كون نقطة واحد كرو يسا هالك هاس أفيرسو مش هاد مري سوال علامة دي شرن شردي وضدي مش اللي يقولوا جيني عيال كبنوني جود لنا عاس جيسان وادير وتشو حافظوا البواساس ما هن بيل أوسو سفر يسيرو سو سومالي ده قال ده هن مقالين كي هل كان أوسو فني بيره بلايو وهل بيره ولا مقعابي ما هل كان حافظوا البان كوير حافظوا ال حافظوا البان إنتي كيس وين تاي أو كيس يا رمر سنتا يعني بيرتو كيس عجيب سنتا كوا وكوا وزي ما ملك كوا وكوا وزي وضد يوعن مركا ما حيصيري dadka qaar waxay ugu dhahayn macna waa dad stress ma ahan Soomaaligu usaas u aaminayaa moqta wax ku leeyahay dad stress ma ahan stress looma sameeyo in qofka guriga yar uga soo nasto carruurta lagu ciyaarsiya xaafad walba way tan adamid baa dhinaca ka mid baa xagga xaafadaha guriyaha iska daa meelaha galee waa weyn ajaayib keda way dowladda yaan dhisnay baladiyada magaalada lacagna dadka laga maqaadayo free ajaayib waxa kamida dadka kan qof kuma mashquula waxaan kuma darsada ku mashquuli maya hadda halkan hadda todoba kaamira soo dhigatay oo dadku halkan maraya ku fiirinayaan kan muxuu duubaya kan ma anaguna duubaya kan ma yacni cabsi noocaas macnaha waxay ka dhigantaa dad bisil oo hormaray oo is aaminsan oo cidna wax ka qaadayn inay yihiin baa dareen lagugu mashquulay magaalada dhexeeda seexanaysa xarunta ku duubaysa xarunta ku samaynaysa cajiib dadka is aaminaadu waxaa ka dareemaysaa qof walba xil buu dalkan iska saaray hadda tusaale oo kale haddii maasku wax yar afkaada hoos uga dhaco inta uu ku joogo qofka jidka maraya ayaa wax ku leeyahay mas kor u qaad si fiican u xira maxaa iga galaya ma ahan iyo asaga u taalay ma qof walba waa qof mas-uuliyad dareemaya waa dadka cajiibka ay leeyihiin waxa ka mid ah cajiibka dalka waxa walba waa la talaalaa maalintii ugu horreysay aan soo galay Istanbul waxaan arkay niman rag ah oo madaxa faashido uga dhagdhagan yihiin faashido madaxa faashido uga xiran yihiin mid meesha fadhiya waxaan ku yirnay saaxiibo dadkan yaad laayay madaxa ka bashaaqay oo buruska la dhacay maya mayuu ruuxa see timaha loo talaalo dha waa kuwa bidaar dha kuwa timi ka buubeen waa loo talaal suma arti geeska xogeyn ka xiriirin xagga laga soo jiray waa loo talaalay waa dhaawac marka waa ajiib waxa walba la taa ilmaha xataa la talaalaya ilmaha ninka xaaskiisa laga soo qaadaa ninka laga soo qaadaya ugu xanti haween lagu talaalay ilmaha san ku dhamaanay waxa walba yacni horumarku meesho maray atusaala horumarku niman isma hadiyey waan u dhigi karaa meel gaaray waa inuu u gaarto macna soomaaliga qaar waxay dhahaan turkigu waa saansa ma fiicna waana nacay waa cunsuri
muuqaalkana kaas ku arki doonaa insha allahu tacala waxba iga degdegin ma xaqiiqa sax wax badan ma joogin oo sanada ma joogin laakiin intaan arkaa igaga filan intaan dareemaa igaga filan dadka xaqooda waa la siiyaa walow adiga waa shaksiyan ba waxyaala khalada kaa soo gaareen laakiin qofka caam ahaan bulshada xaqooda waa la siiyaa dhinaca kale oo cajaayibkeeda ka mid ah waa wadaniyiin haddana aaminaada waxaa ka daran wadani waa qofku marka lagu leeyahy hebel dalkiisu aaminay waxaa laga yaaba maslaxa yar inuu ku haysto saas u aaminay laakiin maslaxa iyo maslaxaalanba waa inaad wadani tahay macnaa dalkaada aaminsan tahay tusaale oo kale luuqadaha ajnabigaas anigu ma jeclin qofka ingiliish bartay iyo qofka carabi iyo waxyaala soomaali mid maalin taxina soo qaaday waxaan ku nihi carabi ma taqaanaa su yiri maya ingiliishna maya maxay igala maqan yihiin bu turkish turkish ay anigu turkish baan ahay ku leeyahy turkaxaas ruuxa ma maanay maxay tahay waxaas kaalays maba aaminsanaba kuwadoo airborada fadhiya xataa mid midaa yaqaana maba danayaan baahi inay u qabaan ma danay yacnii dadka kale inay iyagu u baahan yihiin bay dareemayaan eeyaguusa u baahnayn yacnii wadaniyadda ka turjumaysaa wadaniyadda iyo dadnimada waay dhinaca masaajidda dalkan masaajiddiisu waa cajiib iyo dadka ku tukadaba horta masaajiddiisa qaabkay u dhisan yihiin waa qaab ka duwan masaajidda wadamada kale iyo dalkeena iyo meel kaleba intaan arkay waa masaajid si quruxa oo cajiiba oo leebala oo isku eg oo nooca loo dhisay hal qaanuun baana ka wada shaqeeyay xataa khudbadda jumcada xataa waxyaalahaasoo dhan inkoosoo dad ku tukanaya dad aada u waaweyn iyo macnaha dadka waaweyn u badan yihiin laakiin haddana jumcada iyo markaad aragtid iyo jamaacooyinka qaar iyo waa buuxan waa masaajid qurux badan oo taariikhiya waxay aaminsan yihiin dadkan inay taariikh adduunka ku lahaayeen islaamka ay ku lahaayeen muslimiinta ay ku lahaayeen sidaa darteed taariikhda iyagoo ka tixraacaya bay masaajidooda waxay u dhiseen sidii wax taariikhiya shay taariikhiya kuman kun sano jiray bay u dhisayaan macmal ma ahan oo macnaha laysku aadaadiye maahan qaabku u dhigan yahay masaaxada u haysto siduu u eg yahay yacnii qubada uu haysto waxyaalahaasoo dhan waxaad dareemaysaa masaajiddan in ay ku xiran yihiin taariikh hore oo weyn oo fac weyn oo waxyaalaha turkiga cajaa'ibtiisaan ku arkay marka dadkan nadaafadoodii da iimaanka asiilba u ahaba barkii lagu yidhi ayay ka miro dhaliyeen nadaafad darra meesha kama jirto waa horumarka iyo isku tashiga ay gaareen horumarkan iyo quruxdan markaan arko wallaahi waa maseeraa waana qiiroodaa ilmaana igu soo istaagta xaqiiqatan waxaan dhahaa dalkaaduna saan goormu noqon doonaa dalkan dadkiisaa sidaan ka dhigay dalkaygana dadkiisaa sidaan oo kale iyo ka fiican ka dhigi karaa laakiin kalsooni xumada iyo maaragtay aaminaad la'aanta ayaa noogu wacan dhibaatadan oo dhan annagana haysata markaad fiirisay wadooyinkan dhulka maraya maraakiibtan tareennadan kuwa magaalada xaafadaha iyo kuwa magaalooyinka waaweyn safarka dheer iyo diyaaradahan iyo kalsoonidan iyo dhismahan quruxda badan iyo guryahan kala taagtaagan iyo wadooyinkan kala habaysan iyo gawaaridan kala habaysan iyo waxyaalaha markaa aragtid hoos baad fiirinaysaa wallah waa fikeraysaa cabaar baad fikeraysaa dad badana waa ila mid soomaaliya waayo saanoo kalean rabna ayo ka fiican insha allahu tacala waanaan heli doonaa waanaan u ducaynaynaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qodobadaas oo ugu muhiimsan horumarkaas iyo is-aaminaaddaas iyo kalsoonidaas ayaan halka kan ku arkay anuu muddadaa yartaa joogay maxaad moodaa haddaa muddo dheer sii joogo kansi badan iyo kunuus kala duwan baa idin kaga soo saaraya ma aha wallaahi inaan si gaara idinkugu ammaanaya ama wax kale ay tahay ma aha wallaahi laakiin xaqiiqda aan halkan ku arkay oo ka dareemay ayaan idii sheegaya soomaaliya hurdada aynu ka kacno sida tanna aynu isu dhaarno ilaahay ammaankeenna iyo wada jirkeenna soo celiyo inta haysatana ilaahay u siyaadiyo dalkaana allah u siyaadiyo barwaaqada ilaahay subxaanahu watacaalana ku xoojiyo wanaagga horeyna u socda dhammaantiin ayaa idin leeyahay like dheh haddaad fariimaha kan ee arrintan ku saabsan aad ka heshay waaba ka heshay waa ogah waa dal qawi ah oo muslim ah oo boqolaal sanad islaamka xukunayay khilaafadii saddexaad umawiya cabaasiya waxaa la yidhahdaa cuhmaaniya boqolaal hal yacnii toban qarni wax ku dhow bay islaamka xukumaysa khaliifada oo meeshii khaliifada ugu weyneed adduunka intaan dagaalkii labaad iyo kii koobaad adduunka usoo imaan ka hor ay xukumaysa maantana turki baa oo cusub oo casriya a ka dambaysa laakiin saamayntii hore waa ku leedahay islaamka iyo dadnimadiisa
لايك ده سي شير غره ادي اديغا حتى هره او تيميد حدنا جوجتو حد كو ارغتي وانا شيغينا ددك ولالها ولا وداغيسا كومنتيكا ان نوغو دمهستريسا وحان تغني وحان كا تغني اني ما الوني خيلو بدن باجري انا توبني دور قود باجري وحان كي وحسابيني marka intaasi noogu filan tusaaley aad baa idin salaamay allah idin sharfo walaalkiin oo idin ka salaamay halka kan joogayaan quruxda badan halkan degan umadaan dhexdeeda wanaagsan aad baa idin ku mahadnaqayaa barakallahu fiik.